بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد ولا الله ندقيسني مالك الصون غلا سعطان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي وحودي سيدنا سبحانه وتعالى قف البو إسلامي أهل التوحيد إن إلهي كربضة كفيدو انتي ديميسن إلهي دينتا كبحيو انتي دبنا دبك الله كقاضو انت اسلام وقريو ترى الله ونحرستو ان شاء الله تعالى ما تالكان قصدان كسو قدبنينو وقصة كسابسن سلي النبي عليه الصلاة والسلام وارجينا يا مقع من النبي مركان مقش عليه الصلاة والسلام إنها تكسر لدون تدعو ذاك عاجز دونين قصة إن بدن مالا كتب بدن لغو قرأي جرائد بدن لغو دابعي علماء بدن كشاكيسي aadna u qiimo badan baan rabnaa insha allahu tacaala inaanu halkan kusoo gudbiyo haddii aan lidmo waxaana la weriyey wiil baa hadda ka hor wuxuu aadaa layiri xajkaas sigii aabiis baa israacay markay meel dhex marayaan oo sii socdaan baa aabiis xanuunsaday markuu aabihii xanuunsadayna wax yar kadib waa u geeriyooday wiilkii aada buu u murgay geerida ku timid aabiish ayagoo safar ah ayagoo meeshii ay ka imaadeenna joogin meeshay u socdeenna aysan aadin xajkii ay rabeenna aysan tegin baa aabihiis waddada ku geeriyooday canugii aada buu usii murgay arrintaas waa uu ka murgay laakiin murugtaasi waxay ahayd mid aan waxba ahayn marka loo fiiriyo ma wax yar kadib aabihiis sida u noqday daqiiqado yar kadibba wuxuu arkay aabihiisu wejigiisii madoobaaday oo aada moodo yacni aada u qaab darnaado de alla ku reeb nin cad oo qurux badan oo ahaan jiray daqiiqad gudiis buu aabihi wejigii ku madoobaaday laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah ilaahay waxaa weydiisaynaa subxaana watacaala maalinka qiyaamo wejiyada dadna cadaanaya dadna madoobaanaya kuwa wejigooda cadiya ilaah nagu daro kuwa ilaah raalli kaya allah nagu daro ninkii wejigiisa aada buu u madoobaaday canugii aada buu usii murgay waa sii murgay wuxuu ka naxay khaato maxamed aabiis ku dhacday wuxuu aada iyo aada uga murgay aabiis wadadii meesha u dambeysa ku dhammaaday wuxuu aada iyo aada uga sii murgay markii la duugayo qabrigiisa siduu noqon doonaa hadeertaan baa aabihii wejiga madoobaaday talo maxaa xigi doono canugii aada u kurbeysan aabihiinu ag fadhiyo aabihiiyo meed ah baa canugii hurdaa qabatay waa u jiiftay aabihii waa meyd canugiina waa hurdaa waxyar kadib canugii markii hurday buu wuxuu ilaahay baa riyo ku tusay axad uusan weligiis arkin nin aada u qurux badan oo haddii allo kuri dhaldhalaalka iyo waxa ka muuqda alla yaabeeso canugii aada buu u farxay markaasaa lagu yiri warmaadan igelinayna cidaan ahay markaasu wuxuu yihi may markaasu wuxuu yihi ana muxamedun sala allahu calayhi wasalam anigu waxaan ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu canugii aada u farxay markaasaa nebiga wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam aabbaha hadeertaan markaad hurdada ka kacdaa wejiga ka feed wejigiisa hadeertaan waa uu iftiimayaahe markaasuu wuxuu yihi wiilkii oo aabbey muxuu saasoo dhan yacni waxa weyn uu sameeyey maxay tahay heer hal mar oo isku bedelo rasuulka ilaahi oo imaato wejigii ka masaxdo muxuu qaban jiray markaasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan aada ujeedaan mar walba wuxuu ahaan jiray nin salligaiga badiyo nin wuxuu ahaan jiray mar walba igu salliyo nin wuxuu ahaan jiray aana marnaba ka caajisay salligayga miyaan maanta xaaladan oo ku sugaya uga tegayaa qof kastoo salligayga badiyaane waan u shafeeco qaadayaa sala allahu calayhi wasalam intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisadeenii wiilkii yaraay ee murugadeysayne farxaddiibuu meesha ku helay markuu soo kacayne hurdadii uu kasoo kacay aabihiis wejigiisa uu fiidayne wejigiisii wuxuu ahayba aada buu u dhalaalaya quruxda iyo waxa ka baxayo aada la yaabaysid insha allahu tacaala intaana kulan dambe aan la kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo hada wabilahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.